urban madaxka ah urka madaxalka aha mabaadibu waxa mabaadidu hala ku shaqeynay anigu sa runtii waxa jiray bargaha ka waraaqa qoray ba jiray waana guriga aan soo jeediyay haddii dalka la xoreeyo federaal lagu qabo qaab federaal uu yimaado waan qoraa qarsoonaha heli way jirtay argu aan bariga diyaariyay dalka Soomaaliya dhan baa la xoreeyaa dadku jooga wayahay koonfur iyo qoyna waa laga wada shaqeynayaa dagaalka waa lagu wajiray waa saaxiibadayda qurbaha wareega aw la qurba jooga aha ee kursigana u tartamaya waxaan leeyahay bal Soomaaliland kalmad daacwada hayaal iyo xukuumadda lahayn oo Soomaaliland dadka ugu iibiseen miidiyaha aad ku hadlaysan ka soo bax maalin uu inta garashadeeda inay yeeshaan baan hawada u marinaya dibaax wal maqlaayay in la lahaa meel laga wareesay Axmed Siiraan iyo inuu lahaa anigu federaal baaban aaminsanaa qoraal baan ka qoray dadku baan joojin kari waayo naqas baan oo waa joogi de 91 ki warun waxa la baa su'aal de ilaa ibaka wuxuu aaminsan yahay iyo taala.